madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu weheliyo madaxweynaha ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici ayaa kulan la qaatay xubnaha golaha wasiirada ee cusub. Kulankanoo lagu gorfeynayay qorshaha waxqabad shanta sano ee soo socda ee xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Biixi. Saacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga oo kulanka furay, ayaa ammaanay ka wada tashiga qorshaha waxqabadka xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Saacad Cali Shire asagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi: maanta waa maalin taariikhda Soomaaliland ku suntan. Waxaan u maleynayaa 26 sanadood jiray waa markii ugu horreysay ee golaha isugu yimaado kulan sidan oo kale u gaara, laakiin dunida kuma cusba. sida caadadu tahay marka golo wasiira la magacaabo had iyo jeer waxa loo qabtaa kulan sidan oo kale ah. ujeeddaduna waxa weeye in la isbarto, in xog iyo talo iyo aqoon la isweydaarsado, in aragti midaysan laga yeesho shaqada. qof walba shaqa u gaara, laakiin shaqada kuu gaarkay ma soconayso haddaan inta kale aanu kula jaan qaadin sidii la isula jaanqaadi lahaa weeye ujeeddada. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka Soomaaliland oo isna kulanka soo gabagabeeyey, ayaa ku dheeraaday sidee lagama maarmaan u tahay in laga dhabeeyo ballanqaadyadii kala duwanaa ee uu xisbigii isu ballanqaaday waqtigii lagu jiray ololaha doorashooyinka. dadka waxba inuu ballan qaado, ballamo waaweyn baynu qaadnay, inagoo xisbi kulmi ah, barnaamij dhex tiira oo qurux badan oo dadku aamineen baynu samaynay. waxaan rabnaa in barnaamijkii la furfuro ila uu koobnaay oo 23 ka wasaaradood mid waliba qorshaheedii la baxdo oo ay u samayso sanad 6 bilood 3 bilood qorshaha ka dheegan barnaamijka xisbiga iyo NDB2. waxaynu u baahannahay 22 xisho hore maxaynu qaban karaa ee runa guddidii qabanqaabada qorshaha soo samaysay waa kan. qaar kaloo soo idina way jiraan, waanu idin keenay idina waydu ku dari, waxaan isku dardaarnaa anigii idinkuwa. waxa aynu horyaalla inaynu aad nooga fikirro maxaa dhabaynu qaban karaana xaqiiqa istaagno, borobogaadadan iska yarayno. maxaan ku lahaaye kolba taagteena tallaabsanaynagoo daacadda ilaahay la kaashanayna midnimadana ku shaqayno. madaxweyne Muuse Biixi Cabdi asagoo hadalkiisa sii watay waxa uu walaac ka muujiyey xaaladaha isbarkan ee xilligan hor yaalla asaga iyo golahiisa wasiirada, asagoo xubnaha golaha wasiirada cusubna kula dardaarmay shaqo adag. ururkayga waxa uu wey marka expectation marka rajadu aad u weyntahay qof waxay dadka gelisay inaynu 3 bilood hore 4 bilood hore dee wax weyn aanu bedelno. adigu waa xidhay kamana hadalo axmedaanan hoos dhigo axmedaanan labadii waxa inteerada aynu kasaba ku caraarina soo ururayso charles ka badan hore hadda anigu dee waan coordinate garayaa una ragga laga soo yeeray xilaan ciidankan haystaana waa idinka command dowsa aan leeyahay waxa soo dhaaf burburiyaa waa idinka. madaxweyne Biixi waxa kale uu kulankiisa ku soo qaaday inay garab iyo gaashaanba uga baahan yihiin asxaabta mucaaradka si meel looga soo wada jeesta buu yidhi. dhisidda iyo ka wada shaqaynta qaranka mucaarad baa dhacay, jaraad baa dhacay, aynaan dhagu dhagana wixii dhaban baa runtu baa socotay la ogaado. mucaarad iyagana xaqooda rasilayna mucaaradda inuu ogol lahay wada shaqaynta qaranka inuu ka ogol lahay kaashkoodan u baahna inay dhaliisheena sheegan dalkan wada dhisano spaceka inay dhaliilaan aanu siino iyagana aynu ku soo dabaalaxda war waxa wada qabnay inaan weel marayna isku dirinaya wax intaynu dhibaateen horta ayaa badanay ma wada shaqeynayna iyaga ka soconaa. Cabdi Samad Cali Axmed, Star TV, Hargeysa.